Asxaabi soo dhawaada, subax wanaagsan. Waxaan rabaa hal talo inaan idinku biiriyo. Sidaa ka warqabtaan, sometimes waxaa ciyaaraan, ama badanaaba waxaa ciyaaraan kooxa waaweyn iyo kooxa yar inay isku aadaan. City oo kale hadda koox yar ku aadan tahay. Bayern Munich oo kale koox weyn waaye, inta badan kooxaha way garaacdaa yaryarka. Liverpool oo kale kooxa, iyo kooxa intaas ka badanba. Marka hadda xalay Real Madrid oo super kaabaha ciyaareysay, xalay waad ujiidaa shalay, marka waxaan waa tijaabshay. Marka meeshaan waxaan dhahay Real Madrid 2 gool ka imaanaya, 2 gool aniga 56 doorraa nigtay, 80 doorne waa helay, waa 24 dollar ayaan ka helay. Isla xalay mar kale 100 doolar ayaan gelshay, 1 gool inuu haddana 2 gool ka imaanaya individual total one-ka inuu 2 gool ka imaanaya. Macnaha ciyaartan fiirsada wax yar waxaa ogaaday inuu ka imaan karo 1.4 saarneed, 2 gool way imaaday. Ayaanta anada barnaamijka tijaabi ku hayay oo halka ciyaartan kaliya maahan, ciyaaro badan ayaa saas ku sameynaya. Waad ujeedaa meeshaan hadda waa ujeedaa Barcelona individual total one-ka habeen dhexdaas Barcelona ay ciyaareysay, ayadana waxay ahayd 4 gool, iyadoo la dhaha 5 gool 5 ay dhali kartaa. Marka haddaad lacag fiican aa haysato way kasii badan yihiin kuwan kanna. Sidoo kale waad ujeedaa 4 gool iyo ka badan ayaa imaan kara ayadana wan waay. Marka dhowr lacagood aan ku helay, dhowr lacagood weli lacag aad u badan waay. Marka way badan yihiin kuwan, ilaa intaan sii socona 141 185 aan ku helay, 126 ayaad 141 aan ku helay. Marka $100 ayaad ujeedaa, 121 aan ku helay. Marka ayaan taana barnaamijka tijaabinaya. Marka waxaa iga tala ah haddii lacag fiican haysato, at least $100 haysato, in goolka tusaale marka laba koox ciyaara, kooxda inaad fiirsato labada kooxta inaad daawato wax yar daqiiqada hore aad daawato, haddii 5 daqiiqo ama 6 daqiiqo gool iska dhalasho kale, inaad dhahdo gool labada imaana, sometimes lacag fiican ay saaraan 15 senti 20 senti saaraan. Marka inaad opportunitygaas oo kale aad ka faa'iidaysato. Waxyaabaha kalena maxaan ku yiraahdaa shaxda kalena oo ugu macquulsan anaan soo dhigaa, laakiin marka hore adiga hadaa lacag fiican haysato, please ka faa'iidayso.